waxa shaaca laga qaaday xiddiga ku guuleystay abaalmarinta kugu fiican horyaalka Premier League bisha December ee 2022-ka, taasoo ay ku tartamayeen ilaa iyo 7 ciyaartoy oo badhig fiican ka sameeyay horyaalka bishii la soo dhaafay. Ciyaaryahanka kooxda Man City Raheem Sterling ayaa ku guuleystay abaalmarinta xiddiga bishii December ee 2022-ka ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Sterling waxa uu abaalmarinta ku garaacay xiddigo ay ka mid yihiin laacibka isku kooxda yihiin ee Joao Cancelo, waxaana uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee kooxda Man City oo ku guuleysta abaalmarinta xiddiga bisha Premier League xilli ciyaareedkan. Xiddigaha kale ee Raheem Sterling oo ku garaacay abaalmarintan ayaa waxay kala yihiin James, Gabriel Martinelli, Mount, Martin Odegaard, Son. Si kastaba ha noqotee, Sterling waxa uu dhaliyay 5 gool isaga oo sameeyay 1 caawin dhammaan 7 kulan ee Premier League oo ay guuleysatay kooxda Man City intii lagu guda jiray bishaasi.